gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka injineer Faisal Cali Waraabe oo ay wehelinayaan gudoomiye ku xigeenka iyo saraakiisha sarsare ee xisbiga Ucud ayaa kulamo kala duwan xafiiska Hargeysa ee xisbiga kula qaatay madaxa ururada aan dawliga ahayn ee Soonsaf, madax dhaqameed iyo waxgarad. Waxaanay kala arrinsanayeen sidii xal looga gaari lahaa shaqooyinka ka soo noqnoqda gobollada bariga Soomaaliland. Waxaana warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ay ka wada hadleen أحمد عبد موسى أبين أو أها مرشح مدحوين كحيقين أي حسبقة أعود مانتو أه سقالك بيشا السقالات اللي بكون يسجدوا تمر وحانو بلوني ترادا غرامبانو بلوني وحانو لكو لني سيبل السواية تيس كاما بلشوين كرهيد كاه سونصف ودان أن عيدي كام مغنين وانو سوي دار سنة حق فربادان إيا تلوين وحانو كرو لشيرني مدح دقاميديو كميدا بيلاها ديگا مغالادا هرقيسا لوگوم ایگان کارن تی حالا دوستن کشور هد ده حالا دو علاده چه هدو؟ این شغل آن سعر برر تلال آن معمول حمو این واحد مودعین حکومت ده این مدحونه هونا ایسکت دعوانه یان حالا ده محفلی یان سوگی یان انتا انتا داد کلوه ده سوگاری یا مرکا این ادامه حسب و وعده نهایی وحنو تاجن نهایی انشالله و تعالی بد بعد قرن سیدن لوگا برتری هربا این awraadaha hadda ka soo cusboonaaday gobolada bari iyana sharana baaq waan sii deynay maanta waa ku celinayna aan aad bin waxaan u jiyeen waxaan leenahay ilaahay ka baqa ehel baatihiin wax faa'iido ka gaarmaysan culada kalena tagmaysan qolana la dhameyn maayo meesha joogaysan aqli waxa shaqeeyo dadimadu waxa shaqeeyso gesta kalena waxa ay sheegeen in ay kulamada noocana si wadayaan isla markaana ay la balansan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani insha Allah ta'ala birri oo 10ka bisha sagaaladna waxaan la balansanahay xisbiga wadani hoggaankiisa sare iyo masuuliyiintiisa sidaas aanuna ku wadaayna hadii aan la idmo waxaan la kulmi doonaa madax dhaqameed farabadan beelo xisbiga haakimka kulmiyana isna wala kulmi doonaa oo nooga dambeyn doona xisbiga wadani hadii aan la idmo iyo cid kasta oo aan looga maarmayn talada wadanka ugu dambeyntiina maray warbaahintu wax ka weydiisay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo wareejintii kaydka hamaha shidaalka oo khilaaf ka dhashay ayaa waxa uu ku jawaabay kacdoon maaha dawladda hadii ay doorkoodii ay gabto ee mas'uuliyad baan saaran xisbi qaran baan u nahay mas'uuliyad baan naga saaran dalka iyo dadka sugi mayn inta wax walba isku dumayaan oo ay ka gaarayaan meel aan wax laga qaban karin waa cunahaas qabanna weeyaan bulshada dhan oo intaa leego wadan dhan oo Soomaaliland ah diyaar tegin cidna laga yeeli maayo xaar baan laga yeelayn waddankana laga yeeli maayo wax practical shaqeynayana maaha Soomaaliland dhulkeeda iyada ka talisa iyada joogta iyada controlsha airspace-keeda iyo dhulkeeda arrintaas go'aan xukuumadu gaadhay bay ahayd talaabo wanaagsan bayna ahayd laakiin in loo fuliyo si mas'uuliyad ku jirto oo cadaalada taas loo baahan yahay waqti la siiyo dadkan hantida meesha ka gashay waqti la siiyo ee lala xaalo ee aan lagu degdegin ama aan la oran wax weeyaan la dul degin waayo haddii aan tii sheeganay waan la verify garay la xaqiijiya laakiin dad la saga dural ayaa soo wareejiya ta shaqayn mays kan xuquuqdooda la ilaaliyo iyagana Cali Fahad Maxamed Telefishanka Saab Hargeysa